tiina maxaa u kala guurteen, tiina maxaad isku dagaasheen, tiina snapkeeda ma lagu arko, snapkaaga ma lagu arko, labadiina ma isku keen arko, ma is dagaasheen. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan salaamay dhamaantii meel badinada ka joogtaan. Waa Super Woman YouTube channel ka daawaneysaan waa Ayanita official. Waxaan leeyahay soo dhawaada mar laadi mar istaxaad ma sha Allah. Alxamdulillah soo noqon wanaagsan maani kale qurux badan. Maanta waxaan wadaa video cusub. Videogan wuxuu ku saabsan yahay sidaad ciimaanka kor ka soo aragteen ba. Su'aalaha soo diisan baan rabaa inaan idinka jawaabo insha Allah ta'ala. Laakiin intaan videogan ugu guda galin ka hor waxaan rabaa inaan halkan hanbal ugu duro dadkayga. Idinkana dadkayga tiin Hirshabeelle waxaan leeyahay hanbal iyo hanbal ee jiro jooga kumanaan sano insha Allah ta'ala noqdo kuwa isku duubnaada insha Allah. Ani sida hore idinku u sheegay wada qof walba u hanbalinaya. Maalin hadaa sameysato oo calan taagato adiga naftirkaaga hadii daawanayo. Hadaa maalin astaan sameysato ku soo hanbalinaya. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan ugu hanbaliyo gabar walaashay ah oo social media ku jirto. Ayuna qurux oo guursatay adina waxaan ku leeyahay hanbal iyo hanbal iyo hanbal iyo noqdo kuwa isku waara oo qeyr qaba kala hela. Allah ta'ala dad badan oo waxa arkay ku dhagan oo reaction ka soo bixinayo walaal ehelo maxaa idinka qaldan idinka caadi ma nin gabar la guursado ku dhagan waligeey ma arkin. Bismillaahir rahmaanir rahiim walaalayaal oo halka la xishood insha Allah. Marka waxaan rabaa su'aalaha isoo weydiiseen badanaa way aad bay u fara badan yihiin su'aalaha isoo weydiiseen laakiin inta isku midka waa ka tageyna inta oo yani hal su'aalaha soo qaadanayna inta jawaabahooda yani aad inta ka dhageysta adi hadda aan akhrinin su'aasha isoo weydiisay macnaheedu waxay tahay in mid kale inta yani meesha ay ku jirto oo isla sidaas ay wuxuu isku midba ka gudbi doonaa insha Allah. Qofku ugu horeeyay ee nasiib u yeeshay in loo akhriyo commentigiisa Nimcaan Cali wuxuu dhaa masha Allah abaay su'aasheeda waxa weeye waliga wax ma jeclaatay mise lagu jeclaaday. Horta run ahaantii su'aashaas waxaan ugu jawaabayaa ani ahaan waligeey wax ma jeclaanin qof aan waligeey ma jeclaan. Qofkan sidaan filayay jacayl wuxuu ka wadiyaa jacaylkii caadiga ah ee jacaylka walaaltinimada iyo waalidnimada iyo saaxiibtinimada iyo ma ahan jacaylku wuxuu ka hadlayaa yacni labada qofoodo isjecel camal. Ani in la jeclaadana mooga yacni qof walba ku dhaho waa ku jeclaa taas micneheeda ma ahan inaad run u qaadataa mooga isagoo ku jecel yahay. I don't know taas ma sheegi karo qof qalbigiisa kuma jiro laakiin aniga no. Hawa Cabdisalaam waxay dhahdaa maasha Allah asalaamu calaykum waxaan ku weydiinaa maxaa ku cayishay insha Allah ta'ala. Videoga xigo aad ku daawan doontaan insha Allah. May commentteeda su'aal waad ka dhantahay love you Raqiya Cali maasha Allah thank you so much abaayo maasha Allah abaayo dhankayga su'aal waad ka dhantahay qaali ilaahay ha ku xifdiyo macaanto sidoo kale adin ilaahay ha ku xifdiyo uma Maryama run. Qofka kaleento waxa waaye Nasiim Cabdi xabiibti maasha Allah adoon manow sheegi kartaa waxaa isku cayilisay yani hadaan idho hebel iyo hebel iyo hebel hebel waxaa laga yaabaa inaan fahm weysan laakiin caadi anoo isticmaalaya inii soo gelinaya insha Allah. Qofkan kale wuxuu dhahaa maasha Allah walaashay waxaa tahay gabar caqli badan alleha alle wuxuu ku dhiibo wax ku dhiibo kuma tuso keep going sister thank you so much Ahmed Honesty. Fariida Xaaji waxay leedahay maasha Allah tabaarakallah abaayo Allah ha ku xifdiyo ayaaniita cadde aamiin ya rabbi aamiin abaayo thank you so much. Sidoo kale Daarul Iimaan ma ku guursan karaa muhiim waaye su'aasheeda ee jawaab waafi ah walaal qaali waxaa ku weydiinayaa guur maxaa ka horeeya horta guur waxaa ka horeeya oo waxyaabo fara badan guurka habababa dalaq ma ahan moogtahan. Qofkan kale waxa uu qoray Cabdullaahi Maxamed wuxuu dhaa maasha Allah qalbiyan ayaa ku taageeraa sister waxa tahay gabar iska faraxsan Allah ku ziyaadiyo insha Allah. Waxaan ku weydiinayaa waxbarashada ilaa heerkee ka gaartay by keep going ilaa secondary like secondary waa dhameystay alxamdulillah laakiin weli jaamacad maana bilaabin laakiin dugsi sare waa dhameeyay alxamdulillah. Maasha Allah walaashay qaali keep going yani thank you so much Cabdirashiid. Qofkan kale waxa uu dhahay waxa uu qoran deeqo Umar Maxamed waxa ku weydiinaa walaashay maxaa tiina ugu soo guurtay ma is dagaasheen mise su'aashan badanaa way soo laabato boo arkaa de Instagram aanad isna baday ahaan leed mar badanaa dhii soo weydiiyo horta waxa idin sheegaya tiina ma kala guurteen su'aash ah ha tiina waa kala guurnay horta ma is dagaasheen maxaa u kala guurteen su'aalahaas waaye horta tiina waxa u kala guurnay yani Malaysia marka la joogo waxa waaye
anaga guri yani waxaa deganeen garoolashan iska leedahay guri agreementiga dhamaaday agreementiga markoo dhamaadanayta qof walbo isku ma xirno isku ma tolno dadkan isku ma tolno inta isku barteen adeen isku barta waayo qofka xaafad uu rawo ka heli kara uu ka guuri karaa sas darteed waa kala guurnay tan mis dagaashan eena waxaan ugu jawaabayaa horta carabi ilka isku dhow way isku dhacaan laba qofood oo waxaas dagaasho walaale isla dhalatay ah waxaas dagaasho laba qofood wiil iyo waalid ah oo isfahmi waayo dagaalo way jiraan hadii xataa la calal isdagaalo taas micnaheedu maaha in social media inta la keeno loo waa isdagaal yani hadii isdagaalna xataa wax laga bedeli karo meesha ma jirto laakiin waxaa idin sheegayaa anii tiina manihin dad isdagaali karo waxaanahay gabar iyo saaxiibteed waxaanahay gabar iyo walaasheed waxaanahay gabar iyo hooyadeed marka ixtiraam aa kala mudannahay isma dagaalin laakiin waa kala guurnay oo keliya yacni layskuma tolna marka waa kaasa jawaabteeda waxaa u malaynayaa inay sheen insha allahu tacaala taas waa taasa qofka xiga wuxuu dhahay faadima zahra cabdi maasha allah baayo macaan sharafee farxad ku noolo insha allah allah ku xifdiyo aamiin ya rabbi sidoo kale baayo macaan allah ku xifdiyo thank you so much maasha allah quruxdii oo qof ah abshir cabdiweli waa maasanta walaal qaali ah gabadheeda eedada u ahay ayaad ku magactee maasha allah qasqas aa ugu qoro qofkan thank you so much waxaan leeyahay ayaa niitaad inaa soo barbar qofkan faadumo bintu maasha allah abaayo thank you abaayo macaan nasteexa nuurka ayaaniita abaayo dar ilaahay ayaa kuu jeclaa xabiibti sidoo kaleento thank you so much maasha allah walaashay super woman I have 3 question queen 1 wadankee jeclaan lahayd inaa ku noolaato aan soomaali ahayn 2 wadankee jeclaan lahayd inaa ku dalxiisto 3 wax maxaa ku hamineysaa labada sano ee soo socda inay gaarto waxay soo weydiiyey cabdiraxmaan cusmaan xuseen thank you so much walaal qaaliya midda ugu horeyso oo ah wadankee jeclaan lahayd inaan ku noolaato aan soomaali ahayn wadanka aan jeclaan lahaa inaan ku noolaado oo soomaali ahayn waa america insha allah tacaala waa rajeynayaa inaan one day tago wadankee jeclaan lahayd inaad ku dalxiisto yacni aniga waxaan jeclaa aad iyo aad waxaan u jeclaa dalxiiska dadka badanaa asxaabtana ama saaxiib badanahay badanaa way ogyihiinba waxaanahay qof aad iyo aad dalxiisku jecel waxaan jeclahay haddii aan awoodo in aan adduunka dhan safar ku maro insha allahu tacaala waa rajeynayaa wadanka aan marka ugu horeys ku dalxiisi lahaa ama ku dalxiis aan isdhahayo oo marka ugu horeys niyadeedu ku jiro ilaa yaraanteeda aan jeclaa ma degi lahayn ani shaksiyan ma degi lahayn oo ma joogi lahayn wadankaas laakiin waa ku dalxiisi lahaa waxa waaye wadanka holland sidoo kaleeta waxaa jeclahay inaan ku dalxiiso braziil like irland wadamo badan baa iska jeclaa imaaraadka qatar kuweet wadamo badan oo aan jeclahay inaan ku dalxiiso laakiin number one holland yaa su-aakaasaa su-aasheeda jawaabteeda walaashay su-aal waa ka dhantahay waa ku jeclahay cabdisalaam yaasiin sidoo kale walaalkay qaali waa ku jeclahay thank you so much gabasaarkan inta dhibaa ka marooyo saa u feereeyahay xataa waa daal ciyaal suuq wax oo soomaaliya diyaarad laga soo saaray maa inta feere xataa ugu diiday ugu qatyaaqay qofkan waxaa ugu qoran fiilsan faraxsan abaayo sidee ku gaartay heerkan noo sheeg si anagana aan u gaarno mahadsanid the queen of queens thank you so much abaayo horta ani tan horumar uma arki laakiin horumar kasii ballaaran waa rajeynayaa allah su-aasha kalenta waxaa ka tegay labada sanoo soo socoto maxaa ku hamineysaa inaad gaarto waxaan ku haminayaa waxyaabo fara badan su-aashaana kusoo xusuustay walaalkii qaali iga raali noqo waxaan ku haminayaa in aan gaaro heer yacni aad iyo aada u sareeya labada sano soo socto ayay qorshaysan tahay heer markaa idin dhahayo youtube keliya ma ahan nolosha waxaan jeclahay inaan horumar ka sameeyo waxyaabo fara badan baa qorsheynayaa haddee nafta yaroo beenta ay ugu jirta insha allahu tacaala idinkana ducada igu soo kabay insha allah aad iyo aad aad umahadsantihin haddee dhanka aqoontii waxbarashada ahaan lahayd haddii yacni nolosheeda inaan isbedel ku sameeyo insha allah gabadhaan su-aasheeda kusoo xasuustay horumarkana waxa weeye inaad horumar gaarto haddaa rabto waa inaad iska ilowdaa wax walba oo bulshada kaaga imaan kara yacni dhibaato walba ku imaan karta familkaaga ha ahaato like wax walbo inaa u dulqaadan kartid dhabar adeyga u sameyn kartid sababtoo ah noqo qof leh samir iyo dhabar adeeg ku wajihi karo duruufaha ka hor yimaada noloshiisa waayo nolosha duruufo badan ay leedahay waa lagu dhaleeceynayaa waa lagu caanayaa bilaa sabab yacni qof hoos kuu dhiga ma weyneysid familkaaga baa allah ka dhigay qof familkaaga kamida ba inuu ku dhaho ma gaari kartid
waxa aslam inaad dhag u dhigno yaani aad hortaad u socoto mar walba waxa aad ku hamineyso aad sameeyso kadi waxa dhageysataa warnahaaga dhinaca bidixu ku yaala wuxuu ku sheego ku dhaqaaq sidoo kale inta waa inaad isku dayda inaad adiga maskaxdaada kontroloosho ama naftaada kontroloosho naftaada ay ku kontroolin maanta naftaada ku kontroloosho waa guul dareysatay adiga hoggaan ku qabno sadaada wax walba aad ku hamineyso waad gaareysaa insha Allah Abbas jeela wuxuu raa qurux badan nidaamka Soomaali ba taabay macaan maniska walaal walaalkii qaali ha Soomaaliya thank you so much no su'aal laakiin hore u soo guuleysay walaal qaali ah maami ozil wa maasanta walaalkay baaji maxamed sister goorme imaane muqdisho one love insha Allah taala wa xarjeenaya in aan imaado insha Allah warjeenaya ma lehel madaha laakiin waa jecel meelo badan ay qoshaysan insha Allah siman baby wuxuu raad waan ku waxaan ku weydiinaa abaay malaysi waxbarashadeeda ma ii sharixi kartaa noloshaadana see waay macaan thanks in dad badan ay soo weydiin islaam ka dayahan leed video toos aan kaga soo sameeyay insha Allah nolosha malaysi kirada lacagta ku filan waxbarashada lacagteeda ah wax walbo I love you macaan to horay u soco saba umar thank you so much ma jeceshahay noloshaada inaad wax ka bedesho tan maahay dabcan ha qof walba ku aaminay noloshiisa inuu wax ka bedelo thank you so much een su'aalaha aad iyo aad bay u fara badan yihiin qof ugu dambeeya akhrinaya insha Allah video lagaa idin kaga soo sameyn doona sababtoo ah waqti ay ugu bixiyeen qof walba comment ii soo qorana yaani waqtigii soo ugu bixiyeen martiin een qofka ugu dambeeyo baayisa Umar waxa jiraa qof karti iyo aqli saliim u saaxiiba sister su'aal ma qabo laakiin xoog ayaan ku salaamayaa from Boosaaso Budlaan iyo Soomaali walaashay qaliye waan ku jecelahay adigana reer Boosaaso Budlaan oo dhan garoob hadii ahaan leed kulli salaan iga gaarsii insha Allah ta'ala boobe bayo meed bayo gordo waxa rajaynayaa ina imaado een mar dhaw waxa sheekaysanayna gabar reer Budlaan wallahi bilaa tala feera ay xanuunay marka insha Allah ta'ala aadi aada u mahadsantiin dhamaantiin yaani hal video muku soo koobi karo su'aalihiin aadi aada u fara badan laakiin su'aal walba isoo weydiisay waan ka jawaabayaa insha Allah ta'ala dhamaantiin waxa aan leeyahay one love dhamaantiin maalmahaana culaysay yara iska jira insha Allah ducada soo badi ducada waa meeshan waxa lagu joogo badduucadiina waay waxaan tii lagu gaaray badduucadiina waay commentiga ino banana insha Allah mar weyn video ku sii dheeraado inta video wuxuu ku kulmi doonaa waxaan ka tagayaa bishbisha barooqa caafimaad sidaas iyo amaana Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh bye bye